dhamaan hadaan dhinacayga su'aalku waydiiyo shirkaaga jiraa waxaan jeclaa balad wadada ceer gaabay hawshii halka ay marayso iyo shacabweynaha gobolkaasi ka dhaqan ku dhaqanay wadadaasi siduu dareemayo isku xidhaysa gobolada kala duwan ee Soomaaliland bismillaah raxmaan raxiim shacab yar aad aad umahadsan tahay waa su'aal meesha ku jirta waan soo maray wadada hal meel oo wardidaad ilaa intaa u dhaxaysa mooye inta kale laami bay noqotay alxamdulilah si fiican baa loo dhameeyey saacado kooban baad kusoo gelaysaa burco marka hawshaa si fiican oo aad iyo aad iyo aad u shaqo badan baa laga shaqeeyey maareeyaha hadda jooga iyo wasiirka oo mas-uulka ugu sarreeya way iskaashadeen runtii wax lagu ammaano weeye wadadaasay uga shaqeeyaan waxaan leeyahay horu socda saaxiibay gabagabadii haddaan kusoo dhawaada su-aashan kuu kusoo xidhi lahaa xildhibaan waxa weeye waqtiga waa idinka dhow yahay maxaa la idinku xasuusan karaa bulshadu idinku xasuusan kartaa idin soo dooratay caydar su-aashaad iska jeceshahay af boqol xeer baanu ansixinay hadda wiigan maanta nin baa ila kaftamiy wa imise xeer xeerarkana sidaa usoo tuuraysaan maxay yihiin waxaasoo xeeraraan aan ugu xusuusan doonaa oo qarankana faa'iida ugu jirto adigana aqoonyaha baa tahay weliba waxaan golaha ku dhex koray wax badan baad ogtahay su-aal boolis aniga iga soo celiyay.